بسم الله الرحمن الرحيم كل تو وحنا وناغسنا خيارتيدا هودا نغلا سوتاي كل سو دوادا ور واحد دلك غوديهيسا يا دافها دنيدا نغا سو غاداي او وقتيادو نو كلاات كلا سوتان حارنتو غود اي تلفيش كاي ستار تي في او كولي هي مغالدا هرغيسا وركنا وحاي دي سو جيدينيا انيغو عبد القادر محمد او حسنا قودبدا وركايغا او دور كورونا وحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ka warramay xaaladiisa caafimaad. Allaah u naxariistay saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay tuuleedka Bari ee magaalada Hargeysa. madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxa uu dahab furay kaarka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodi Jeex. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay siyaasadiisa xisbiga kulmiye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir ayaa waxa uu kula la qaatay madaxda jaamacadaha Puntland iyo kuwa wasaaradda waxbarashada. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka, balse intaydan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.